soo dhawaada saaxiibayaal midda maan is arkin wan yar baa maanta ka hadlayaa meesha igala socotaana waa youtube-kayga ka hadhiin waxaan doonayaa inaan wax yar idinla wadaago marka aan wax yar aragti ka dhiibto maadaama dilal badan iyo waxyaabo badan baa Soomaaliya ka dhacay marka tusaale ahaan waxaa la dilay gabdho gabar baa ninkeeda gubay niman baa gabdhaha ninkoodii dilay waxyaabo badan baa dhacay laakiin maxaa kalifaya kula tahay qof kasta oo Soomaali ah oo maanta Soomaaliya ku sugan waddanku ku dhashay oo ku koray oo ka ab iyo ka isir iyo ka uu joogay wuxuu ka tabanayaa cadaalad darro ayuu u malaynayaa dil hadduu dhaco qof la dhibaateeyo qofka dhibanaha ah iyo kan wax dhibay oo maaragtay asaga naftirkiisa labadaba waxay maaragtay ay sugayaan waxa way cadaalad darro waxay ka shakisan yihiin in cadaalad darro xukun cadaalad darro inuu ku dhaco hadday tahay golaha maxkamadaha hadday tahay xabsiyada hadday tahay guryaha hadday tahay qabiilka odayaasha wax kala xukuma dhammaan bulshada cadaaladda loo hoos fadhiisto qof kasta wuxuu ka shakisan yahay oo maanta dhibano Soomaaliya ah oo Soomaaliya ku sugan wuxuu ka shakisan yahay inaan si cadaalada wax u helin okay kan dhibanaha iska daa xafiisyada dawladda qofku ugu yar uu passport ama ID card ba hadda la soo rogo ka codsado ama waraaq xafiis dawladeed oo ka codsado wuxuu ka cabsanayaa in cadaalad darro uga dhacdo wuxuu isleeyahay qofku wuxuu ka shakisan yahay hadaa qofkaas ku qabiil ahaan lahaydeen uu ku caawin lahaa hadaa is aqoon lahaydeen waraaqda dhaqso ku siin lahaa haddaad is waji garanaysaan ama isku qabiil tihiin baasaboorka ku soo dedejin lahaa shakiga ayaa jira marka muddo dheer ayuu sii jiray qofka xafiis dawlad fadhiya inkastoo dee waxa dawlad aan ku sheegna ma ahanba haddii wax cadaalad darro ay systemkii hadduu cadaalad darro ku dhisan yahay I don't know sidaan dawlad u dhaho marka systemka dhisan ayaa wuxuu ku dhisan yahay wax cadaalad darro ah ninka xafiiska fadhiya xafiisyada horta badanka waxaa ka shaqeeya waa niman weeye ninku afkuu taagaya waxaa moodaa inaad damac shukaansi kaa galay ama wax kale inaad isku haysaan markaa xafiiska ugu timaadidba qofka xafiiskan ka shaqeeya sida caadiga dunida aan naqaano wuu kusoo dhaweynaya waayo waa shaqaale xafiiska shaqaale ayuu u yahay xafiiskana waxaa iskale dadweynaha waxaana loogu shaqeeyaa dadweynaha sida caadiga ah qofka xafiis ka shaqeynayana lacagtiisa waxaa bixiya dadweynaha canshuurta dadweynaha ayaa buu qaadanayaa so marka waa shaqaale u shaqeeya dadka oo dhan buu u siman yahay xafiis markaa soo gasho markaa waa inuu qofka soo dhawow waa aduu ku shaqeynaya waa inuu ku dhoola cadeeyo uu kuu furo maxaa la dhahaa dhoolka wejiga uu kuu furo uuna kusoo fariisiiyo markaana uu ku weydiiyo qofka aad tahay kuma aad tahay ina ayaa tahay ama ina ayaa tahay waa inuu ku su-aalaa laakiin waddanka systemka ka dhisan ninka xafiiska waa inaad nin yaqaana ka haysatay adigana ku yaqaana ama naag ku taqaana qofkaan baa rabaa inay ay caawiso hadda lacag buu kaa qaadayaa lacagtaasna waxay ku dhacaysaa akoonka dawladda lacagta uu kaa qaaday ama canshuurta shacabka laga soo qaaday ayuuna wuxuu ka helayaa maxaa la dhahaa ii sheeg ayuu wuxuu ka helayaa ayaa waxaa laga siinayaa mishaar baa laga siinayaa ama biilkiisa biil baa la siinayaa ninka so haddana qof adiga ku yaqaana ayaa raadsanaysa oo si toos uguma imaan kartid okay dhinaca kale oo catiibka waxa weeye iska xanaaqsan yahayba waxaa laga yaabaa inuu afka kuu taago waxaa laga yaabaa inuu problem oo asaga hayo oo adiga kugula kaco waa baryaysaa
haddaad maalmo soo noqotid ma sugati waxaagi xagee bay wax marayaa ma oran kartid tusaale kale aan ku tusayaa wadamada aan joogno reer galbeedka systemka u dhisan iyo systemka si kala duwan yihiin Soomaaliya soo cadaalad darro u yahay iyo sidoo u foolxun yahay oo loo baahan yahay wax laga bedelo example haddaad bangiga ka codsatay lacag deyna tusaale ahaan bangiga marka lacag ka codsanaysid deynta waxa lagu weydiinayaa shuruudaha waxa weeye ma shaqaysaa lacag deyna miyaa haysataa lacagta deynta lagu siinay maxaa ku qabsanaysaa marka waxa ka buuxsanaysaa computerka qofku ma tagaysid ama hadaa lacag qof u tagtid marka waxa ku xareynaysaa codsigaaga heshiiskaaga shaqada haysatid inaa shaqaysatid baa waraaq cadayna ayaa ku xareynaysaa waxa kale ku xareynaysaa dhaqaalaha ku soo gala iyo inta cashuurta laga gooyo waraaq lagu soo lifaaqa ayaa jirtaas baa ku xareynaysaa tusaale ahaan waxa kale ku xareynaysaa qofka aad tahay marka qofka aad tahay bangigu wuu ku yaqaanaa bangigu uma baahna inaad soo kaxaysatid qof damiinkaa noqda ama qof inaad soo kaxaysato uma baahna bangigu wuu yaqaanaa waayo systemka dowladda ayaa waxay samaysay qof kasta wuxuu leeyahay qof kasta wuxuu dhashaa xilli waqti marka xilligaa dhalatay iyo sanadkaa dhalatay ayaa diiwaan gashan maalinta bisha iyo sanadka so maalinta bisha iyo sanadka intaasoo qof kastaba loo qoraa sida caadiga ah oo la yaqaanaa iyo magaciisa marka waxaa dowladda ugu dartaa 6 number miya 5 number so qof kasta wuxuu leeyahay number lagu aqoonsado macnaha waxa sumad baa leedahay sidaas u taqaanaa arayna ama geelina dhaqanka ku soo kornay waxyaabaha riyaha oo dhan way isku eg yihiin riyaha ninka inta yartaayo xiradiina ku xareysan aad u taqaana waxa weeye sumad baa waa la sumadi jiray faaysa anoo xasuustaa ayadii Allah naxariistay aabay dhashay marka aan qaxno miyiga remi ma runtii magaalada laakiin xoolo bay haysatay oo magaalada ah marka waxay lahaayeen 2 furood dhigaha ayaa go'naa furaa 2 furood baa la dhigi jiray 2 sarmood iyo 2 alif oo surka ilaa hadda ma iloobin ayay lahaan jireen marka soo ariga ayeeyo waxay u sumatay inay ka taqaan ariyaha kale marka waxay leeyihiin riyaha kale ayaguna sumad kale ayay leeyihiin soo wadan walba dadkiisu wuu sumadaysan yahay marka Soomaaliya laga reebo wadamada kale sumad bay leeyihiin sababtaas markaa soo gashid lagu qabanayo oo lagu leeyahay yaa tahay adiga magaca xagee baa ka soo jeedaa marka lagu weydiiyo identity-gaaga iyo meesha ka soo jeedid sawirna laga qaado sida lagu sumad baa lagu yeelayaa farahaaga laga qaadaya waa lagu aqoonsanayaa okay faraha laga qaadaya faraha waxa ka mid yihiin sumadaada wajigaagu wuxuu ka yimid sumadaada dowladda marka dhalashadaada xilliga dhalatay bisha dhalatay sanadka dhalatay meesha ku dhalatay baa u sheegaysaa dowladda way xareysanaysaa intaas marka qofkan dowladdu way taqaanaa maalinta wadanka soo gashay marka haddii dowladdu ku ogolaato inaad dadka ka mid noqotid oo dadka la deganaatid oo systemka dowladda aad gashid waxay ku siinayaan 5 number miya mise 6 number ma xasuustay ayay ku siinayaan marka waa 6 number aha saan u maleynaya waa lagu siinayaa marka numberada lagu siiyo oo tira ah waa sumadii aan kuu sheegay sababta lagu siiyo waxa weeye in lagu aqoonsado lagu yaqaano ina hadaa shaqeysho canshuur aad bixisid in hadaa caafimaad aad dhakhtar tagtid numberada aad sheegtid wax walba waa numberka gaari wuxuu leeyahay number dadkuna waxay leeyihiin numbero Soomaaliya marka gawaarida numberay leeyahay laakiin dadka numbero ma dadka lama yaqaano dadka waxa lagu yaqaanaa soo hadda waxaan ku sharaxay systemka caalamiga ee dunida ay degsatay ay maanta ku dhaqmato laakiin Soomaaliya numberkii hadda lagu wadaa inaa numberay wax u sameeyaan dadka badanka numbero ma leh goortay dhashayna lama yaqaano goobtay ku dhashayna lama yaqaano dadka badankooda ma yaqaanaan dhalashadooda iyo goortay dhasheen
laakiin qiyaas ayaa loo yaqaanaa magaca qofkaana la yaqaanaa marka oo dadku u sheegaa so marka xafiiska Soomaaliya ka furan laba dhibaato ayaa ka jirta mid qofka asaga naftirkiisa qofka loo imaanayo qofka ma yaqaano qofkan qof diiwaan gashan ma lahan sababtaas wuxuu ugu qasban yahay in uu keeno qofkan yaqaano oo hebel qabiilkaas baa la dhahaa inta qofku yaqaano waa inaad kaysataa marka lagu shaqeynayo waa systemka dowladda uma xariisnid sumad uma leeyahay dowladda so halkaas waxaa ka filanaysaa marka sababta waxaa ka baqaysaa marka inay cadaalad darro ay kugu dhacdo marka iyo dhibaatada kale cadaalad darra qofkan adigu ku shaqeynayana oo lagu keenana ma taqaanid asaguna sumad male hebel kaar ma wato aqoonsi qofka wuxuu wajigiisa garanta soo kale u taqaani ma lahan laakiin waa ogtiin in isku qabiil ahaan si kale hadaa u dhigino okay haddaba fiiri dhibto marka wadanka haysata haddii maxkamad lagu keeno qofka dhibanaha uu maxkamad imaado kiiskiisa maxkamad u gudbo horta siduu ugu soo gudbayaaba adagba wuxuu dadka dhibanaha familka waxay ka malaysanayaan cadaalad darro laalush inuu qaadan doono khaain inuu yahay balaayo inuu ku samayn doono shar bay ka filanayaan waa maxkamadii dhan oo dowladda ay lahayd oo la rabay cadaalad ah taa waa qodob xafiiska wax ka xareysato waxaa ka filanaysaa cadaalad darro qabiilka reeraaga haddaa u tagtid oo qof dumara aad tahay ama qof dumara markaad tahay waxaad tabanaysaa odayaasha inay cadaalad darro kugu sameynayaan horta qaladka koowaad waxaa weeye systemka odayaasha oo qabaa'ilka maxaa islaamo loogu dari waaye anigu waxaan isleeyahay haddii dumar lagu dari lahaa runtii wuu fududaan lahaa bal ninow adigu is suurayso hadda ninka i dhegeysan doona fiidiyogaaga oo haddaa mar walba oo dhib ay kugu dhacdo aad dhibkaaga rabtin haween u sheegatid oo qabiilka habraha qabiilkaaga ah aad u tigeyso oo u waramaysid nin baa tahay nimanka si wax u dareemaan dumarka badanka waxa laga yaabaa in dhib ku noqoto laakiin marka dumarkan waxa isleeyahay waxay u baahan yihiin haween habro odayaasha lagu daro si dhibka gabdhaha soo gaara loo xaliyo ay u dhageystaan habraha waa qaybta qabaa'ilka odayaasha dhanka kale systemka maxkamadaha si bal waxaan wax looga bedelo waxay u baahan yihiin inay dumar soo galaan ayagana cadaaladda si bal inay wax iska bedelaan loo fiiriyo oo haddii nimankii mar walba cadaalad darre ay sameynayaan wayna sameeyaane oo laga shakisan yahay waa in dumar lagu daraa oo markaa labkii iyo dhadigii in laisku daraa anuu talaas baa soo jeedin lahaa bal fiiri macallinkii wax ku baraya ayaa waxaa ka filanaysaa cadaalad darro adoo dadaalay oo imtixaan ka shaqeeyey baa waxaa laga yaabaa inuu minadadaada u goosto kuma isku qabiil ma teedin ama kumuu jeclaa saa darteed wuu shaqeeyaa ubacda alle ka soo rido waxaa ka filanaysaa inuu kaa goosto inuu boontiyo kaa goosto qaar inuu kaa goosto imtixaankaaga cadaalad daraa ka filanaysaa baa sugaysaa ilaa masaajidka iyo maxkamadda waxaa ka sugaysaa cadaalad daro waxaa laga yaabaa shiiqa masaajidka haddaa cabasho u gudbisid inaa isdhaa si fiican kuma dhageysanayo heerkaa bulsho inay gaarto waa wax runtii waa wax fool xun oo wax calool xumo ah oo wax gunnimo ah oo wax u baahan in meeshaan laga gudbo okay goobaha caafimaadka isbitaalka أنا waxaa xasuustaa hooyada markay xanuunsatay isbitaalada aan aqoonin si degdeg ah anagoo lacag bixinayna ilaahay hooyo macaan ha u naxariistee waxaan raadiyay walaalkay abtigay dhalay oo iga far dhudhuuban waxaa inuu hooyo si degdeg ah loo geliyo dhakhtarka ee xaalad khatar ku jirto marka waayo kama filanayo isbitaalka hooyada inay u naxariistaan oo indha naxariis leh ku fiiriyaan oo u gudbiyaan si degdeg waa inaan qof kale raadsadaa oo dhinaca ka soo mara si oo hooyaday waroo lacag bixinaya si oo hooyaday u hesho gargaar degdeg ah bal adugu filo waa isbitaalkii barayfadka ah oo lacagta aad bixinaysay iskuulkii waxaa raadsanaysaa qof lacag baa bixinaysa wax walba waa barayfad
يعني قف با إسكاله سيادارنا إسبتالك ضد با إسكاله وها في لسه عدالة درة أنا وها حاستا بريغا عمد هوي أجين إلى أن حرستين وحي كفي لنيسي حلي أنا أن داوعها ومدردير هذا فيري هوي وحي في لنيسي وحي كبقيسي إنا سفي عن لي دوين اختاركو إنو سفي عن عبسية هيسي واي ولقد عدالة مي عرق هوي يدي مركي دلت عدالة مي عرق أنا مركا دشي عدالة ما جرتو الماي مركا دشي عدالة ما جران ودن كان أن مرنا عدالة ديسو هويدا يوم أنت موتن أو meelaha ku dhimatay konton iyo dhowr ku dhimatay oo maanta hooyaday dhul ay ka maqan tahay adduunka oo hooyaday aysan arag aniguna aanan arkin ilmahaygana aysan arkin kuwa ayida u ahay ayidii markay dhalatay hooyaday maxay iska dayso hooyaday ayidii markay dhalatay cadaalad darraa jirtay weligeedba dunida cadaalad darraa ka jirta dunida oo dhan laakiin maalinba way isbedelaysa cadaaladdu systemka in cadaalad la helo oo si caadil wax lagu qaybsado dadkan Soomaaliyeed oo marna cadaalad waxba ka bedeleen haday tahay xafiis haday tahay caafimaad haday tahay maxkamad haday tahay dawlad systemka oo dhan baa qaribanba waxa cadaalad darada kina waa systemka dawladda oo dhan ba hadii ay tahay goobihii cibaadada meel kasta hadii cadaalad darada ka jirto Allah xanuun badana goorma markaa laga baxayaa waxaasay kula tahay adiga goormay kula tahay ana waxay ila tahay waxaa laga baxayaa systemka cadaalad darrada ku dhisan inaan la dagaalano saasay ila tahay qof kasta oo xafiiska markaa u imaatid cadaalad darro kugu aad isdhehaysa uu kugu sameynaya ama kugu sameeya waa in la iska celin karo dadku waxay hubka u wataan mararka qaar qof kasta wuxuu isleeyahay dhib baa lagu sameynaya waa lagu dhici doonaa cadaalad darraa lagu sameynayaa soo dadka si hubka looga dhigo dadkuna isu aaminaan waa in qofka Soomaaliga oo miskiinka ah iyo qofka boqorka ugu sareeya isku si loogu shaqeeyaa saas baan ku dardaarmayaa haddii aan taa la helin qofku wuxuu cuno kama fakari doono wuxuu ku fakari doonaa siduu u argoosto qor u gato suu iskaga celiya nidaamka ku dhisan cadaalad darrada سوس كذا دفاع بالكورن مقدم بعتها صبحي بقى كعدا أنت وحير بقى سميسان ساعة عشور بقى لقى قاعدة قفكة ولا عقد بدن يعني قال لبدين العقبة اللي نكقاعدة ير حبس كيراتي اسكو حبا لقى قاعدة هدان اسكو سيني كوش قيني كور سعيل يعرف معه انت اسمع ما انت كهالي هداد هور يوتيوب كيغو عرب ركن كنقو هداد كيش دوية soo dhawow runtu waan iska yara mashquula laakiin waxaan isku dayay insha Allah inaan hadii Ilaahay idmo inaan video soo geliyo halka marka waniga ka hadina meesha igala socodino YouTube-ka ka hadin aad iyo aad baan ku soo dhaweynayaa maalin fiican baan idin rajeynayaa dhamaantiin